السلام عليكم جايز كوسة دواء عشر دين انتحانا أنا قبرتي هذا أنا كلنا دين سوق بنا ما أنت عشر كين وح قبرت كي دورنا وحن سوق سو بندق دورنا سيد الله بارو عذر كان فرح بهم كهاي كوفي 19 سيلو بارا وحن سمع دورنا كيت مثل سوق دورنا كيت كاسة وحن كنت جاوي دورنا سيد الله بارا وحن كنت جاوي دورنا مرك خف نعتيف رسلته برك وأوجي دين وح شاشة كهاج مغضو كيت كيا شاشة كهاج مغضو كيت كان سوق هذا kit ka mar ala marka soo qaadato waxa ka fiiqay labada daraf oo ka fiiqmay ka jeexay mar ala marka dilaacid waxa ku soo baxay kitki kitki marka ku soo baxo waxa kala fiirinay wax baal drooper oo kitka oo wata ku dhex jira bacda drooper ka soo bixinay geedkan yar arkoosid waxa way salaaxiyada baalku controller drooper ka soo qaadanay marka beeshina u tagay oo gacanta ka jiran beeshinki gacanta ka break ka sameeyay gacanta ka dilaacinay marka gacanta ka dilaacid dhiig ku soo jiide direct method whole blood loo isticmaali kara marka dhiig soo jiidid isla markii waxa ku dibcinay baalkaaga waxa imaanay oo rabbi testigaaga serological method ka sameeyay meesha S ku qoran tahay sample ka ku dibcinay marka ku dibcisid kadib you have to wait a while waxa sugeysaa daqiiqada sugee resultiga hadoo ka booto 15 daqiiqo ma qaadan kartid waxa sugeey bas while marmar sometimes wuxuu kaana qana baalkina ku dhex jiray waxyaabo oo dhig oo wasaqeyo ama midabka guduudan soonan meesha guduud kaaga naqanin midabka riigada ii kan isku weekaan waxa isticmaala reagent iyo buffer way buffer solution ku halaw tal gale to clear oo soo nadiifiyo u jeedin meesha dhiga aan ku shubo wuxuu isku bedelay midabkiisa cadaan oo nadiifina muqallafaad kana noo zulina dan result ay ku soo baxay riig yar waxa arkay sameysh si ku qorantay control dan waxa fiirinay meesha GEM immunoglobulin G immunoglobulin M kala fiirina resultiga wuxuu noqday negative result uu noqday marka waa u jeedin qaabkan loo baara marka kidkan hada u jeedin badana lagu makalsoona karo oo lama dhig karo kidkan waa aaminina oo kalsoonahay waa u baahanna lama dhig karo kidkan lagu makalsoona karo sometimes kidkan result wrong result ku seena marka son wrong result ku seenin waxa ugu fiican mashiinka ugu fiican ee wax lagu baaro COVID-19 waxa loo yaqaan polymerase chain reaction ama PCR loo yaqaan PCR na wuxuu ku tusinaa sequences ku kooban yahay RNA sequences uu leeyahay RNA wuxuu ku kooban yahay wax loo yaqaan qawaacid ximdi uu leeyahay nitrogen bases waxyaabaha uu ku kooban yahay adenine guanine cytosine uracile iyo waxyaabaha kale oo ka koobnay kuwii aan la isku fiirna COVID-19 haddii Google ku qortay aad RNA sequences cytosine isbedelaya maaha changeable wax ku dhacaya maaha bini'aadanka RNA uu leeyahay DNA uu leeyahay sequences kis isbedelaya marka maadaama aanan baalkan oo isbedelaynin sequences kaga oo isbedelaynin oo baalkan virus ka sequences kis isbedelayn RNA giisa kiya asoo qoran waxa ka helay result ahaan normal result Google ka helay waa soo degsi kartaa waxa la barbardhigay marka resultiga aad baarisid qaabkaas loo baara polymerase chain reaction agline resultiga ku soo muuqanay resultigaas ku soo muuqday report kareene marka qaabkaas uu fuud ee lagu baara mashiinkan polymerase chain reaction qiimihiisa zaid ma aha kidid loo isticmaalo asigana waa jira ala habadi $8 ilaa $3 ilaa $8 lagu qiimeeyay zingway asoo saartay marka kambanigaas markaan daba galay waxaan ogaaday in kidkeeda ay tahay kid aan lagu kalsoonaan karin laakiin polymerase chain reaction ka dib PCR ka local sonaka ilaan talyaaniga baba ku dhaca arkeesiin dadka faraha badan ee talyaani ku baabay waxay isticmaaleen kidka markay isticmaaleen negative qofka kasto qabo wuxuu ku leeyahay negative kidki malaria magaalada noo yaalo oo aanan positive result ku siinin way qof kasto qabo wuxuu ku leeyahay negative ku leeyahay magaalada ku siideen qofkan magaalada cudur ku sii faafina marka laga digtoonaado oo kidkaas lagu makalsoonaan karo anagana yaani kidka ina keensan isla markii ma aamini karno wadan oo sabool hadda soo korayaan aanay markaas darteed waxaan ku qasbanahay inaan laboratoryosha oo local soo yaa isticmaalno intii anaga aan xal u heleyno laakiin fil mustaqbal waxa rajeyna in oo Soomaali ay yelan doonto meel oo central laboratory oo lagu baaro wax walba oo problem mustaqbalka imaadoon ilaa adduunku isku bedelay biological war isku bedelay marka waxa idinka codsanayaa casharkeen intaas ku soo gabagabeynayna hadda channelkeena ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar gambalalkana jagsiiso like na ka tagin mowduuc alla mowduuc asleedaha uu ku anfaca commentiga noo soo qor waana maasantay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.